madaxweynaha dalka ruushka faladabiir putin ayaa ka dalbaday dalalka shisheeye ee ka iibsanaya gaaska inay kaga iibsadaan lacagta dalkiisa ee rublaska wixii ka dambeeya jimcaha maanta ah haddii kalena dalalka yurub uu ka jari doono isticmaalka iyo ka iibinta gaastiisa putin ayaa sidoo kale sheegay inay qasab tahay in dalalka yurub ay akoono ka furtaan bangiyada ruushka oo lacagtiisa ay gaaska ku baddeshaan tallaabadan ayaa waxaa durbaba ka horyimid dalal badan oo qaarada yurub ah iyadoo jarmalku uu sheegay inay tahay mid ku-xumeyn ah oo dalalka yurub looga dan leeyahay go-aanka puutin oo soo shaabaxay khamiistii shalay ayaa dalalka yurub ku kalifaya inay waayaan wax ka badan saddex meelood oo meel tamartii gaasta oo ay isticmaalayeen isla markaan ay si weyn ugu tiirsanaayeen shacabkoodu waa haddii ay qaadacaan amarkane waxaana jarmalka oo ah dalka sida aadka a ugu tiirsan gaasta ruushka uu islamarkiiba howlgeliyey qorsho xaalad deg deg a oo uu isugu dayayo inuu xaaladani ku maareeyo dhoofinta tamartani ayaa ah awoodda ugu badan ee butin uu haysto isagoo isu dayay in uu arrinkan kaga jawaabo cunuqabateynta reer galbeedka ay kusoo rogeen bangiyada shirkadaha ganacsi iyo ururada ku xidhan dowladda buutin taasi oo lagaga fil celinayo duulaanka uu ku qaado ukrain oo bishii labaad madaxa la galay tallaabadan ayuu putin ku tilmaamay howlgal military oo khaas ah xilligaasi waxayna wararku daaha ka qaadeen in howlgalkani aanu u wada guulaysan sidii uu ruushku qorsheynayay